aysanu maadaa dalka xoreysay oo deewayna xoreysteen haday taa deewaanu iska xoreenina hadiisa ay xoreeyeen hawshoodu way dhamaatay ka waran xisbiga kulmiye haduu gobolka awdal iyo Soomaaliland ba awood ku yeesho oo soo baxo seedo aragtaad waa gobolka awdal intu keelka boqolkiiba shan kama helayo gobolka Togdheer waxba kama helayo gobolka Sanaag waxba kama helayo gobolka Saaxil boqolkiiba shan iyo konton buu ka heli karaa inta deeb maroodi jeexo haafa kuma soo bixi karaan leenahay xisbiga kulmiye aadan cadde adiga deegaankaagu yuu taageeray moodani buu wataa ma kulmiye wataa weli cidna maan taageerino wadani dawladis ma aanan hor fadhiisan oo hadafkiisa iyo ujeedadiisa waxba kama aanan arag laakiin dalku waxay u haraadan yihiin isbeddel in laga sameeyo oo isbeddel dhaco marka xisbi aad sidaad sheegtay hadafkiisa aanad garanayn maxaad ku taageeraysaa ujeedada wadani baad adigu tahay wadanina weli maan gelin baan ku dhigay waa deegaankaadan cadde waad ka soo jeedo waxa idinku matala xukuumadda Muuse Biixi Cabdi in wasiir Booni miyaanad taageersanayn hoggaamintiisa Booni qaladaad jira unbuu xisbiga wadani u sheegaa soo maaha macaytama anigu ma arkin qaladaad jira ay unbaan arkay intii aan arkay daawadayaal xarunta warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama waqti xaadirkan waxa igula sugan isla markaana igu soo booqday aadan cadde oo kamid qurbajooga reer awdal kana mid ah qoyaanka reer awdal oo ku soo dhawaynaya ugu horeyn maanta موضوعات كان ليس محويه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واد ما سنتين عشقي وانا ندوحي موضوع عن كاد ليانا كل دواء موضوع حساسي جاي من الصعودة دور شوين كا ايو داد كاحران ايو دالكو مرحلة دومار ايوه يوم موضوع عن كاد ليا دي لا يدادو واي وقصود وين ايا بالكور المكا حالة داسيات سيكتاي سيدي تاي doorashada si aad u moodani baad u codaynaysaa mise kulmiye aad u codaynaysaa doorashada ummadu kaleeto u dhinacbay u janjeersantay xaaladda dalkuna meel xun buu marayaa wax lagu sii jiri karana maanta kuma jirto oo ma taalo isha macalina oo ummadu way arkaysaa inay isbeddel doontahayna waa mid muuqata madaxweynuhu awdal markii uu yimiday ee uu bulshada la kulmay ee lasoo dhaweeyey maaha macnaheedu in la soo dhaweeyay madaxweynaha dalka oo ah magaca Muuse Biixi la soo dhaweeyay maaha laakiin waxa la soo dhaweeyay magaca madaxweynenima la soo dhaweeyay jacayl ay u qabaan maahine waa magaca kursiga uu ku fadhiyay ayaa lagu soo dhaweeyay ardayda iyo shaqaalihiina waa la soo saaray laakiin maaha macnaheedu reer awdal way soo dhaweeyeen way u codaynayaan maaha reer awdal way ka codaynayaan Muuse Biixi cod uma yaalla halkan wax alla wuxuu yaallaa ma jiro waayo marka asta oo soo qaadaba dadka isagaa eryaya wuxuu ay soo qaadayaan xisbiga kulmiye SNM bay soo qaadayaan oo dadka ah kuwii dadkan halkan ku xasuuqay aan joogna maanta ayay soo qaadayaan SNM oo laga guuray 3-9-kii iyo hadiyo jeer hadalayaan waxaanay doonayaan hadiyo jeer inay yidhaahdaan SNM baa xoreysay SNM baa SNM haddii dalka xoreysay oo deewayna xoreysteen haday taa deewaanu iska xoreenina hadiisa ay xoreeyeen hawshoodu way dhamaatay dawlad baa la noqday waxba la wada yeeshay sharci baa la dhigtay sharcigiisa waxa muuqata inay xisbigan talada ayaa ay ka gudbeen oo dusha ku qaateen maxaa yeelay xil dhibaana lama xidhi karaa la yidhaa maxkamaddii la qaadi lahaydna dalkaba ma jirto maxkamad sare oo qaadi karta distoorka oo distoorka ku qoranna ma jirto lamana diyaarin weli xil dhibaana dhowr iyo toban cisho maanta ayuu ku xidhan yahay marka iyagaaba isnuugay bay ka dhigan tahay nimankan talada ayaa marka dalkan uma yaalaan gaar ahaan gobolkan awdal wax oda oo u yaalaa ma jiraan yaana isdaalin baan leenahay annagu ka waran xisbiga kulmiye hadduu gobolka awdal iyo Soomaaliland ba awood ku yeesho oo soo baxo seedo aragtaad waxaasi waa waxaan dhici karta haday ku shubtaan bay noqonaysaa oo dileedaa way ku shubanayaan way dhici kartaa inuu dee wax yeesho laakiin waxaasan u malaynayaaba inay ku tala galeen iyagu wax ku shubasho la yidhaahdo laakiin xisbigan wadani siday u shaqaystaan ubay ku xidhan tahay wuxuun baad arkaysaa maanta saaxadda gobolka awdal intuu keelka boqolkiiba shan kama helayo gobolka Togdheer waxba kama helayo gobolka Sanaag waxba kama helayo gobolka Saaxil boqolkiiba shan iyo konton buu ka heli karaa inta deeb maroodi jeexo haafa kuma soo bixi karaan leenahay xisbiga kulmiye nimankan reer awdal ee dee wataana waa niman dee laga guuri wayaan dad waxba tarayaal buu meesha la yimiday dad dadkoogiiba ka dhex baxay
oo waxba tareynin ayuu la yimiday dadku naceen buu la yimiday dadan wax qabad lahayn buu la yimiday xisbigan gobolkan awdal 7 sano hayay wax alla wuxuu ka hirgeliyay ma jiro miisaaniyad yar oo la yiri waxba lagu daray way kala noqdeen baa la yiri wada la dhisay ma jiro hadaad imika ku qabato magaalada Boorama wadooyinkeeda way wada dumeen miisaan wax laga qaada cashuur baa laga qaada anigu cashuur biixiyaan kamidahay cashuurta laga qaado meel la geeyay lama hayo meel ay ku baxdeen lama hayo malaade waxay ku sameeyaan annagu garanmayno marka cod uma yaala halkani yaani waxba iska bixinin nimanka reer awda leh ordayna waxa leh war buudi madan baa laydinka kireeyay meesha waxba idin ma yaalaan way aadan cadde adiga deegaankaagu yuu taageeray ma wadani buu wataa ma kulmi wataa anigu waxaan arkayaa deegaankaygu inuu taageerayo wadani laakiin anigu horta weli cidna maan taageerino wadani dee weli ismaanaan hor fadhiisan oo hadafkiisa iyo ujeedadiisa waxba kama aanan arag laakiin dalku waxay u haraadan yihiin isbeddel in laga sameeyo oo isbeddel dhaco maxaa yeelay dalka oo dhan baa duusan goboladii bari way gubteen kuwan galbeedna inay gubtaan baa laga yaabaa haddii ay sidan ku sii socoto way marka xisbi aad sidaad sheegtay hadafkiisaanad garanayn maxaad ku taageeraysaa ujeedada isbeddel doonka mooyaane wax kale oo meesha yaala ma jiraan kan waa la arkay waa lagu gubanayaa hadduu maanta la soo celiyana adda waa la kala dhaqaaqayaa hargeysa yaa khad cagaaran dhex maraya awdal buu xaq khad cagaaran dhex maraya hargeysa iyo Boorama kala xidhmi hargeysa iyo Boorama iyo Jabuuta kala xidhmi marka ummaddu rafaad way ka daashay marka ku aan waxa kala xidhaya mashkiladda xisbigan kulmiya kala xidhaysa masiibadan xisbigan kulmiya een cidna wuxuu ogoleyn baa kala xidhmaysa kani kalena wuxuu wada ma hayno laakiin isbeddel baa loo baahan yahay in la sixi karo cod ku dhegaysta kani kulmiya kumaba dhegaysanayaan kuwan wadani inay wax dhegaystaan baa laga yaabaa oo waa mustaqbal ahaan baa loo rajaynayaa marka waxa kolley soo socda la rabaa laakiin kan aad aragtay waa lagu daalayaa waa lagu fiiqayaa waa lagu burburayaa waa lagu baabaayaa ana leeyahay xisbigan talaaca xisbigan dhaarta unugu waxaan tahay waxaan leeyahay waa ummadda dhegaysta wixii laydin leeyahayna maqla ummaddana maqla dhegay oo dhegayno ha furnaadaan maskaxdiinu ha furnaato wada tashi sameeya waxa idin hadhay uu dhaarte soo diyaar garoobaan lehaanu marka xisbiga dhaartu uu hadhantahay maxaad ka wadaa xisbiga dhaartu uu hadhantahay waxaan ka wadaa xisbiga wadani hadda ogow ma yihiin aanu wadani weli kuma aan biirin doorasho la baxayo doorashada way caddahoo isha macalina waxay indhuhu arkayaan bay ilkuu gooyaan soo garanaysaan marka doorasho u hadhay meeshan ma jirto xisbiga wada kulmiyana waxba uma yaalaan meesha waa kaafiya kala dheeriba u taalla anigu se weli ma gelin baan ku yidhi kolley laakiin kulmiye uma codaynayo mar layba kulmiye uma codaynayaanu marka wadani baad adigu tahay wadanina weli maan gelin baan ku yidhi waa welina wadahadal baa noo socda rajadaadu waa wadani waxa weeyaan weli wadahadal baa noo socda beeshuna way la kulmaysaa marka ay wadan yimaadaan gobolka waa lala kulmayaa laakiin adigu deegaankaadan cadda waad kasoo jeedo waxaa idinku matala xukuumadda Muuse Biixi Cabdi in wasiir Booni miyaanad taageersanayn hoggaamintiisa wasiir Booni anaga qabiilkaan hay waa yahay laakiin wax beesha matalaay ma jiro waayo dee sidan u caytamaya badan iyaanan dee naba qabaninba oo dad sharaf leh oo ixtiraam leh oo ummaddu taqaanaanahay laakiin annagu inaan dad uun cayno oo qolo uun cayno inaan dhaliilo waa xaq oo mucaaradka waa la dhaliili karaa xukuumaddan waa la dhaliili karaa laakiin dee wasiir Booni qaladaad jira unbuu xisbiga wadani u sheegaa soo maahay ma caytamo anigu ma arkin qaladaad jira cay unbaan arkay intiyaan arkayay su-aashaasi ma jiso cay unbaan anagu arkay inan yar caytamayo unbaan arkay annaguna maanaan geynin meel aan ku tashanay oo ninka aan geynin ma jirto ninkaasi wuxuu shaqeeyaa kulmiyaana doortay laakiin deegaankiisu matala soo ma ilamaa hadda dowladdan kulmiye cid deegaan matashaaba ma arka anugu cid walba waxaa doortay ninkan madaxweynahana u shaqeeyaan wax deegaan matalaba anugu kuma arag dalka waxaan ku arkay inamo qabiil sheeganaya laakiin aan ahayn oo waxba alla waxay hayaani aanay jirin aan waxna qaban karin marka hadda nin shaqaa tegey lama oran karo waxba matalaa waad maashad allah baxak dawadayaalkaasi waxa uu ahaa aadan cadde oo ka mid a qurbajooga reer awdal oo igu soo booqday xarunta warbaahinta cishqi TV ee magaalada Boorama.